daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee buugga dhaqanka oo idinla socodsiin doono aniga oo ah qoraaga buugga ee Casayr Aadan Salawaan. suugaanta hase ahaatee u gaar ah caana ay ku yihiin haweenka Soomaaliyeed ayagoo ku cabira hadba meesha la joogo xaaladaasi la joogo iyo waxa la hayo ayaa waxaan maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo tirinaysa buraanbur ku saabsan hooyooyinka Soomaaliyeed ayadoo waliba gaar uga dhigtay hooyadeedii dihatay ayadoo u ducaynaysa una sheegaysa inay aad u jeceshahay oo ay tahay qayb ka mid ah jirkeeda walibana xagga dambe ee buraanburka ugu sheegaysa bulshooyinka Soomaalida ee weli u nooshay hooyadood inay ilaashadaan wax kasto ay ku sheegtana aad adeecdo wax ka cadhaysiinayana aadan samaynin kana farxiso xilli walba aad la joogto iyo haddii aad ka maqan tahayba ayaa waxay leedahay sida tan xilaajanoy waan xasuusta xanaanada xushmaana ku hayahayo waan ku xeerinaabid oo sidaadii xambaartay baan ku xadgahaynayaa xiska haddaan beelinaadaan ku xamaalayaa ee hooyooy xoreeyo ducaa iga yeerxandaa babka iyo beerka hooyooyada ku sugan adaan suurankaha wadnaha eebba kugu sidkaaye sidaa dhiigahay qalbigaad iga soo hantahay hooyooy subaxiyo alleheelkii adaan ku sugay sunuudan kuu soo diraha siirayay la mid tahay oo inaana dhaayaha ku sahaaraan ku saamrilaa hooyooy seegseega wakhtiga u sababahaa oo dagaala ka sokeeya siraacan inoogu wacan isamaxooyo hooylahaa saadirbaha waxooge kuu hilo hooboon ku haybiyaa herkaada ila soo martiyo hafashada xanuun hilintankaanugay dhabta hoygay yahayd hantaqadiga dhoorta hooyoy hadaali baray hanaankaadii korisay daadilihii wacnaa adoona heli karin adaha igu helay cilmiga oo hoos wax igu sheegay aqlaamiga kama gooyoho ooyoy haraadhaara ya rabin daayin waa og yahay dambaa iga reebtay inahan duuloon duldaago dalkeenna soo booqda darmaha weyn inaan dhigtaa hooyaday u dadaalo aan dahar yeelo waan jeclaa ducada waa lagu dagaa dabkaanu shido hooyaha haystow gacantaada yahay ka bixin qofkii hooyaha haystow garahabkaaga yahay bannaay
qofkii hooyaha haysta uu gaargaaro guuraada suuro qofkii hooyaha haysta uu haka goynin beelka gaaro qofkii hooyaha haysta uu ka ilaali hadal guraacan qofkii hooyaha haysta uu gogo sheed xariirka yeel oo qofkii hooyaha haysta uu gacaalkeeda wada gargaar daawadayaal intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii aan ku lafaguraynay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed barnaamij noocan oo kale intaan idinkula kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وهي وغلال الضحى أدلى وياها